sallallahu alayhi wa sallam guud ahaan maamulka degmada uu sareeyo duqa caasimadu iyo ku xigeenkiisa madaxda degmooyinka degmooyinka gudoomiyaha degmooyinka ee halka fadhiya iyo qof kasta oo halka fadhiya waxa ku salaamaya mansabka uu leeyahay anaa ugu koobay salaanta islaamka assalaamu calaykum raxmatullahi wa barakaatuh salaanka dib waxa maanta noo sharaf ah gaar ahaan waliba aniga si gaar ah taabanaysa degmada maxamuud haybe oo ahay xildhibaankeedii in maanta halkii talada maayarka aanu ku hagaajinay fikraddii iyo siyaasaddii maayarka ay hayday meeshana noocii ay ahayd waynu garanaynaa maalintii aanu ka shaqaynaynay dadkii deganaa may filaynin waxaan maanta laga sameeyey inay marnaba noqon doonto waxay u arkayeen dad la barabixinaayo isla markaasina dhulkoodii laga qaadayo sidoo kalena malaha uu ku jirayba in cid looga qaadayo alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaa wax ka gedisan baa meeshii ka dhacay waxaa quruxda badan labaa ka dhacay waxaan arkaa rag raggii meeshaan ku kicinaynay ka mid ah oo habeenkii maalintii markaan meelaan isku dhaafno aan ku dhaa balka waran maanta aadna koley baad ku haysay qaadiyo kudaafadii waxaan loo fadhiyin maantana waa meesha eldowsiga idinkaa naga saxsanaa buuli taas waxay marake tahay bini aadanka cidunbaa halabuurka u keenta siyaasaddii maayarka ahayd algeysa cagaaran bilicsan oo nadiif ah meelihii ay ka bilaabantay ay halkan noqotay oo ay nasiib yeelatay alxamdulilahi rabbilcaalamiin annagoo siyaasadda hirgelinayna sharaf bay noo tahay maanta inay meeshani ahaato degmada maxamuud haybe guud ahaan mudane maayar iyo maamulka meesha fadhiyaba waxaan uga mahad celinayaa inay maanta maxamuud haybe degmadaydu ay u nasiib u yeelatay in haddii lehna martida intaa leeg ay qaabisho oo ay kuwa ugu qaabisho weliba halkaa quruxda badan leh aad iyo aadna uga mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad buu eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.